war wa arkaysiin amaba waa maqlaysiin ilaa shalayto wararka ka soo baxayay magaaladii Muqdisho caasimadda oo ahayd koonfurta Soomaaliya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waqcad baa kaga soo dhacday meeshii la oran jiray meeshii loo jiray Addis Ababa xaaladiisu meel xun bay gaadhay arkaysiin waxaan maray halkaa yaraan waradii ku seegalay caradii ka dhacday safarka oo ku soo guubay oo ku soo guuldareystay yaa waxay dhalisay in nin yar oo dhalinyaro ah adduunyahan waxbartay oo dacyar oo dalkiisii labaad Itaalka islahaa waa joogtaa oo shaqaysanayay in la asasiinaad garaayo oo amiin habeennimo ah inta gurigiisa loogu galo masterkii lagu furto guriga uu deganaa isagoo ilaahiisa u saciida areeraha laga fadhiistay sidii balkulmoodadii la odhan jiray or colaado bali in lay maqlayeen kale bal iisoo calaamadii ha ama maya colaad bal ku soo dhufo in ninkaa dabadeedan loo galay miftaax lagu furay ay niisa hore u haysatay howlgalkaana inay fuliyeen kabtan ciidankii madaxweynaha raacay oo Cabdulaahi Jiita la yidhaahdo iyo 4 qof oo kale ninka in lagu fariisiyey kursi electric ah kuraastan electric ah dadka lagu dilo qasab loogu fariisiyey markii dambena la yiraahdo camiyi fiishta loo geliyey dabada sida qolka dhexdiisa naftan sida loogaga saaray kursigiina dib loo qaatay kuraastan ay dadka shiinuhu ay dadkii markay execution ay ku sameeyeen ay ku daldalaan electric ah ee dad beltka la yiraahdo ee sida loogu fariisiyey dadka sida wheelchair-ka yaa la leeyahay waa lagu dilay dabadna horaa loo sii qaatay waana qalab ay isticmaalaan sirdoonka niisa ee Muqdisho degan iyo weliba ciidankan protection unit-kan madaxweynuhu iska leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu assassinate gareeyo qof muwaadina oo Soomaaliland maaha waynu ogeyn teeramkiisii hore ee uu ka horreeyay xilligan uu imika madaxweynaha noqday kii ka horreeyay taqriiban xildhibaano aan ka yarayn 130 ayaa dhintay oo Isaade Cali ku jirtay waxaa ku jiray nin xildhibaan ah oo Muuse Ismaaciil ah oo reer eri gaaba ah oo magaciisii uu iga maqan yahay ninkii dhuxul la odhan jiray dhuxul ay isku raas ahaayeen ninkii dhuxul la garanayay caanka ahaa ee maxay tahay ahaan jiray lawyerka iyo markii dambe abukaataha noqday ee taariikhda lahaa journalistka ahaa Muuse Ismaaciil Sureer Muuse Mataan qabay Sureer Afshir Muuse qabay marka ninkaas toos baa u dilay diyadiisiina ragii ka soo qaaday waa noolaayay ugaalkay ragra waa dhintay aan ka sii garanayo nabadoonkii reer Caynaashi reer Faarax Caynaashi loo jiray Cabdi Xasan Cunaaye ugu qirtay dhaar buu isla soo taagi gaaray dabadeedna waxa la wardaaran mayno waa dadka ugu yar marka laga reebo inankii Cali Saciid ee isna garsoore ahaa Sariix Xuseen buu ahaa ee uu dilay Cabdullaahi Gaafar Maxamuud inankii gaariga ku waday isagana sida si macnaha xaq darrada ah lagu dilay marka taqriiban dadka halkaa lagu laayay intii waxaa xun ee dowlad ku sheegtaa kilometer 4 ka dhisan ay jirtay waa ma cadadna walaa xisaab marka Xasan Sheekh Maxamuud uu iska yaqaan marka uu calawisiisiyo ee uu jiciir dareemo inuu dagaal sameeyo oo uu dad laayo marka falaari gilgilasho kuma go'daa la yiri ninka iyo kuwa kale ku horreeyay oo fara badan oo injineer Cabdinaasir uu dambeeyay gacmaha ay ku baxeen waa dilal kooxaha dilalka daahsoon ama nisaha ahaadaan ama Jibriil Yuusuf walaal ama kooxaha dilalka daahsoon ee niisa ka tirsan ama kooxo kale oo hay qasida Jibriil Yuusuf dawo qalayf ma ku jiraa kooxaha dilalka qarsoon sareeya ee maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud uu gaar u leeyahay
ooyna meeshan xamar waa meel iska bad khamaara oo gola casaabadeeda oo gola dhagareeda marka inta badan waxa la yiraahdo dadka waxa dilaa waxa la yiraahdo shabaab laakiin inta badan dilalka dadka fuliya maaha shabaab waa dad kale marka qaabab badan baa la isu dilaa qaab siyaasadeed waa la isu dilaa qaab xilal kale riixasho qofka aad jago ka dilanaysa waa la isu dilaa qaabab kale oo dhagaraysano far badan baa la isu dilaa marka waxani wax xamar maaragtay ceeba ku ah caadadeed waa shekadii maviisankii sisili iyo shaqul talyaani marka ninka cabdinaasir ma noqon doono nin intuu iska dhinto la assassinate gareeyey oo dabadeedna scapegoat inta laga dhigo dabadeedna 7 qof ama 5 qof oo beeshiisa inta lasoo qabtay in la yidhaahdo iyana tadxiyad hau ahaadaan kana weynu dilay kuwana aynu raacino ama aynu ka dhigno dad xabsi dheer gala si aanay aqoontooda iyo caqliyadooda ama aanay si aanay u farxan oo aanay ugu faa'iideyn dhulkoodii iyo degaanadoodii waxaan arkayay wiilka aabihii oo hadlayay si fiican oo qiimo badan oo iimaan farabadan uu ku jiro ayuu odaygu u hadlay laakiin raggii kale ee dhinacyadiisa ka hadlayay anigu hadalladooda maan jeclaysan hadal jilicsan baan ka yara dareemay waxbase maaha laakiin hadalka oo dhan guntiisii iyo quruxdiisii iyo mucdiisii waxa yidhi odayga oo yidhi qadarta ilaahayna waa dhacdaa laakiin waxaan dalbanayaa in meydkiinankayga laygu soo wareejo oo maxay ahaytay aan ku sabir qaato waa hadal dadan oo xidhan oo wanaagsan oo qiimihiisa leh kuwan xukuumadda ee wasiirkaahin iyo ay meesha ay ka hadlayeen maantaba may ahayn inay kaba hadlaan inay ka hadlaanba may ahayn inay ka waxani waa wax laga dharagsan yahay qaabka wiilankan loo dilay ee loo assassinate gareeyey waa wax laga dharagsan yahay nin gurigiisii isagoo iska hurda bahalka la furtay loogu soo galay ciidanka xoog badan ee u helay qaabkii dee loo dilayay dadka qaar ninkii khashiqji la oran jiray istanbul qunsuleyda sacuudi arabiya lagu dilay isagoo isagaaba doontay oo dabadna waa laga xoog batay haleecol kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyeen haddii laga bato oo laguu soo galo macnaha waxa weeye waxalla gacanta haba yaragtay kugu jira ma jiraan iyo kuwii daay maafiyoonkii ku abudabiya dadka ku laayay ninkii falastiinka ahaayee dabadeedna intay ciijeen dabadeedna warqada yar ku hurdajiyey yidhi fadlan saqadha ka ilaali halka waxa joogo ma fii ibiyaho hurdo u baahnay marka waa noocaas weeye waa shuqul mahadkawaan leh waa shuqul xasan sheekh maxamuud meel walba waa la wada joogaa waan la wada yaallaa dadkana reer somaliland iyo dadkana saaqa imika waxaan ku dhaliilaa dad aada u maaragtay imika uu tabartoodu afka nool ah ayr noqdeen oo ficilo badan lahay oo munaafiqiina oo dhexdoodana imika aan wanaagsaneyn oo qiimo beelay oo sharaf dhacay marka waxaan leeyahay waa nin walba dakanadaadu ninka ay gasho dhiigaaga iyo maxay haytay macnaha sheekada imika soconaysa waxa weye nacas baan ahay nacas ila noqo anigu waan diiday inaan kelimad xaqa ka gabbado oo aan sheegi waayene waxaan u arkaa doqoniino imika waxa ay haysata sheeke la yidhaahdo nacas baan ahay ee nacas ila noqo marka midiyahan waxaan ugu jiraa dadkayga inaan ka wacyigeliyo wixii aan raayi u arko wanaagsanna inaan gudbiyo marka inanka qaabka lagu dilay waa qaabka waa tadxiyad baa laga dhigay waa shirqoolka badda hawada dagaalada iyo kuwo kale ka waaweynna way soconayaan hore waa u ogeedeen dadkan waxay lagu